waddadan horta kow waa tabca waa waddo qaran waddo beeleed maaha waddadaasi qaylodhaanka bacdi waxaa gacan ka geystay qolo qurba jooga oo ku bahoobay ururka la yidhaahdo dhiid welina gacanta ku haya shaqaalaha ka shaqaynaya dheefta yar ay siiyaan waxaanu ka soo bilownay karin ilaa iyo karin bil iyo 15 cisho ayaanu intaas soo wadnay iyadoo caqabado badan ay jireen aan tala ahaan ku soo jeedin lahaa waddadu mar hadday waddo qaran tahay inaad naga kaabtaan wixii awooddayada ka tira badan intiina dhulka ka shaqaynaysaana dhulkeenni baynu ka shaqaynaynaa inta aan doonayna inaan halka baaq u marinaana waa dadkeennii waxaanu leenahay jeebabkiina un kaga soo qayb gala insha allah la yiri waxa waddada yar waddada weyn bay kuu geysaa anigu wax badan ma bixinayo kumana faanayno insha allah inaynu wax bixinay laakiin muhiimadda aynu jeednay waxa weeye wixii yaraan dhiibay wuxuunbu tari doona maanta waxaanu ka guddoonay oo bixinaysa Yasmin Yuusuf Muuse ilaahay baanu uga baryayna inuu meel miisaanaadka xasanaadka ugu daro iyadana khayr baanu rajaynaynaa dadka kale iyo gabdhaha kale iyo qurbajooga iyo qulqulajoogaba waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay ku daydaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagala tacaalaya waxaa kowka waddada tabca ugu horeyntaan wax kalala qaban biyaha waddada haddii biyaha laga hago waxaa muuqanaysa ifafaale inay waddo noqoto tayo leh runtii shaqo fiican baa la qabtay shaqada u hadheena shaqo yar maaha waxay u baahan tahay in culays siiyo juhdi lagu geliyo degaan ahaan waxaan u nahay diyaar waddada wax ka qabashadeeda iyo inaanu xoog iyo xoolba isla berbertaagno ku bixilaynaa xoogga iyagaanu ku bixilaynaa waqtiga iyagaanu ku bixilaynaa inta waxaan ahayn marka qaranku iyo dadweynaba in laga qayb qaato horumarkeeda iyo wax ka qabadkeedaba ayaan ku bogaadinaynaa dalka iyo juhdiga ballaadhan ay geliyeen ay ku kaceen muddadaasi tahay wada 12 kilomitir ah ay sameeyeen horta aad iyo aad baan ugu mahadnelinaa horta qurbajooga iyo qulqulajoog kay doonto ha noqoto waxaan baaq ugu diraya in loo saro kaco waddada tabca maanta qolada halka maraysa dahabkaana waxaan halka baaq uga diraya nin dambo halkaa dahab kasoo guraya ma jiro aan halkan dhaqaalihiisa gelin waddada tan siirkana waxaan leenahay iyo maareeyaha dee aragtee qeylo dheer naga geeya gaadiidka iyo maxaati waddooyinka way nala shaqeeyeen aad bay nala shaqeeyeen talooyin badan bay na siiyeen waxayna siiyeen waxay ka sameeyeen documentary bay ka dhigeen meeshii oo injineeradu uga yimaadeen dhowr jeer bay ku soo noqdeen aad iyo aad buraaleh iminkana waa ninkii warbixinteeda siinayay waxaan aada ugu mahadnaqayaa axmed nuur cumar jabaabul iyo guddida uu hogaaminayo iyo anjooga aad baan ugu mahadnaqayaa wadada salca bal in lasoo indhaindhooyo xaaladdu halka marayso waayo wardhagoodka waxaa ka qiimo badan aragtida lasoo arag dhibaatada meesha taalla iyo hawsha ka socota labadaba waa lasoo arkay madax meel ka sarreeya la sadexaa ma jirto qolada maanta inala joogta waa qoladu hawshan lahayd aynu hayno waa waddooyinkii waxaan leenahay dawa xaragte waxba laydin sheegi maaye waxaa laydinku sugatay waa gacantiinu baanu soo eegayna annagu gobol ahaan iyo deegaama ahaanba waanu isku tashanayna horta xoog iyo xoolo midda waxba kala hadhi mayno warwaddada waanu idinka abaalgudaynaaye nin walba waxaad ku darsan karayso ku soo darso warqad baanu soo qoray aan lahay gaariga jaadsida ee halkaas soo maraba $10 laga qaado iminkana waa ku amrinta istustus maaha waa ku dayasho qofku markuu intuu xidhnaa u furo warkad jeebka ku hayo maxaad u malaysay ilaahay bay naleh waxaan aad u hambalyaynayaa sida waddada looga shaqeeyey 12 kilomitir maanta maraysa waxaan u hambalyaynayaa guddida teeb deed ee qurbajoogta ah oo runtii inaga caawisay qalabka sida aynu wada ognahay qurbajoogta sanaag gobollada kale aad bay u caawisaa wararkas aynu ku hayno laakiin innaga gobolkeenna waxaan umaleya intuu ugu waaweyned waa intaa aynoo keenay hadda halkaa taala waxaan leenahay dhammaan ummadda reer sanaag mid xoolo leh iyo mid dahable iyo mid gaadiid leh iyo mid ay u taaybana waddada tabca waa halbowle ha la caawiyo annagu ka hay-adda waddooyinka markaanu nahay horta waxaan ugu horreysayna inaan qalabka dhaqaaq iyo soconaya shidaalkiisii haddii ilaahay yadoo waddada siino waxaan insha allah idinku reebi doonaa 75 foosto oo shidaala waxaan idinku soo dadaali doonaa haddii alleel wixii macadaada qoladeenni qurbajoogtii sanaag haddii ay maanta usoo jeesteen
إن دلك وحقوق بتاعنا ودعاء إن خير الله سيء أن هرمرنه مير وضده ودع دعاء وحبذا بعد يسوق جلاية تدابك أو كم ذم سنة كذنّا ناك وسارة هان وقدرنا بجتك.